wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland oo uu helinayo safiirka midig ee Yurub ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta Sheybaarka qaranka Soomaaliland oo dhawaan xariga laga jari doono, taas oo hirgelisay xukuumadda Soomaaliland isla markaana laga hirgeliyay magaalada Berbera. Waxaana waftiga halkaasi warbixin ka siiyey guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland Muuse Xasan Xaaji Maxamuudi oo soo dhaweyn kadib ku dheeraaday laabka qaranka ee tayada shidaalka iyo laababkii ama dhismihii laababka hadda inoo socda ee dhammaaday ee qalabayntii ay u soo socoto ee lagu baadhi doono dawada iyo raashinka. Aad iyo aad baan u faraxsannahay marti sharaftan ballaadhan ee wasiirka hoggaaminayo iyo safiirka EU-du inay maanta nagu soo booqdaan arkaan horumarka ka socda qaybta tayada ama kor u qaadidda tayada agabyada la isticmaalay kala duwan. Mudane wasiir xukuumaddu madaxweyne Muuse Biixi hoggaaminayo horumarka ballaadhan ee ku tallaabsatay waxa aanu qayb weyn ka nahay sidii loo ilaalin lahaa tayada agabka soo gelaya dalka oo in muddaab aanu ka soo shaqaynaynay. Waxaanu rajaynaynaa labada bilood ee soo socda in qalabkii lagu baadhayay tayada cuntada dhammaantood la keeni doono insha Allah aynu furi doono, maadaama maanta waftigan adiga iyo safiirka EU-du aad timaadeen. Waxaanu aad iyo aad u jeclaysanayn, waan idinka mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gashaan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Xasan Maxamed Gaafaadhi iyo sidoo kale safiirka midooda Yurub ayaa guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland ku ammaanay shaqada ay ka qabteen xaruntan. Aynu u baahnay inaan maanta eegno, waa waqti la soo gaaray. Xaqiiqaduna waxa weeyaan cuntada iyo dawada iyo birta iyo wax allaale waxaan u baahnayn in la eego. Guriga aad dhisaysid, garaadkaad gelinaysaa, haddii aan iska hubin inuu ka hagaagsanaan yahay, foowaad isul saaraysaa, dabeedna berito kugu soo dumaya. Waxaa soo dadana uu maxaan ku dhahday dhaawacyo iyo dhibaato geysanaya iyo dhimasho. Marka waxaan u baahnayn in la eega ma jirto. Maanta waxaynu ku sii daran waa dawada iyo cuntada, labada ugu daran. Shidaalku waa afa kale oo u baahan isaga laftiisu aynu iska hubinno. Way waxaa soo gaaday inuu lacag gelinay, haddii shidaal nadiifa aanu helin waa lacag ka dabageey, waa cilad maalin walba joogtaa oo kugu maqan. Marka waxaa qaranku maanta inuu hay-adaha kala duwan inuu yeesho waxaa ka sii mudan oo ammaan mudan inay shaqeeyaan. Attention to the institution like this one. Because we know very well also from our own experience in Europe, and I would say our own experience, our common experience now these days because of this pandemic, how important the issue of safety. Maslah Salaban Sidde, Television Aerial, Berbera.